ayrsaanka waxaan ka hadlayay horta ugu horeyn waa tan ciyaarii la bilaabayo ee stadiumka lagu bilaabayo. Waxaan leeyahay insha allah ciyaaro wanaagsan xaafada axmed dhagaxna waxaan leeyahay awalba marti weyn martin geli jirne si wanaagsan dadkaa loo marti geliyo ha la qaabilo aynu sidii bilgwale dadka markan dadka soo qaxeen olin aynu marti geli jirnay wayn loo marti geliya halkan oon juuq iyo naga ilaaliyaadeer taas waa taa waxaan taageersan afartomka waan taageersanahay haddii laga tegi wayno marojeex banta marojeex xaafadeeda ayaan taageersanaa weliba gobolka balgobolde gobolka inuu galaas qaadaa baan jeclay laakiin dee jeclaan mahay waa waxay la soo baxaanba ayaa laysku jeclada adeer su-aal wanaagsan badi weydiisay inan tacawa la ydhahaa inan aabaheed wuu dhalaa yahay waan waalan yahay walaakeed waacinka hooyadeed way dhimatay iyadiibaa meesha ka taagan iyad halkaasa loo soo micin dhigay in halkaa waxaa ku barto ilaah caafimaad kheyraba ku siiyo meesha waa lagu kufsaday 89 nima kufsaday baa layidhi wax laga qabtay ma jirto waan aada iyo aad baan uga xunnahay taas waa tii somalilan ka dhaqaaqday ee aynu subax bool ka tunay wixii lainoo geli jiray wuxuu xun ku dhalay guriga ka soo bax ma geydid gurigane naagti ma qabtid ka soo bax tv weeyaanba ayaa cadaalad radio nagu dhacday aynu ka dhiidhiinay aynu ka dagaalanay aynu xurumadeyna soo celinay ayay taasu ina tusaysaa marka waxaan leenahay wasifadeeyaal qof kasta ahaado 8 qof wayn cadaalad u xukumaa maxkamadan farayaa labada goolna waxaan leeyahay guddoomiyaashooda labada guddoomiye waxaan leeyahay laba waraaqood ha usoo qoro baan leeyahay aad kaga hadlaysa ninta qadiyadeeda marka wax laga soo saaro solution laakiin laba bilood ee bilbiliyo dee maymshi halkaas way nagu xunta aad iyo aad bay nagu xunta waa lanala yaabsan yahay marka madaxweyneha waxaan udiraya madaxweyne intaa wax weyn ha laga qabto wayna ceebaynaysaa wayna baabiinaysaa hawilaahbeynu ayaynu duloobeyna haddaynu arrinta waxba ka qaban weyn intaasaan leeyahay adeer waxaa ma arko dee waa madaxweyne meel kasta waa laga sugayaa inuu meesha soo booqdo meel booqdo waxay u baahan yihiin u qabto ayaa looga baahanya taa ma haysto laakiin waxaan u haystaa waxaan leeyay madaxweyne balgobolde gobolkii balgobolde ku sugaya waxyaaba badan baa naga qabyaa waddadii baa naga qabyaa waxay fara badan baa naga qabyaa waa gobolkaagii waan ku sugayna madaxweyne ahlan wasaahlan ku rogcas baan ku dhiganaa gobolyada o dhan soo dhamaysa dee balgobolde gobol caasimada waddankaba ahayd beryoqaan aad garanaysid way ku sugaysaa ka kabanna meesha madaxweyne aad iyo aad baan kugu mahadna celinna shaqadaad qabatay ee meel ahaad ka soo qabatay taayin way ku sugaysaa ayr wallaahi dad badan bay igu baras garaynaya oo lee soo sharxa laakiin waan gaboobay oday baan noqday waxaa laga yaabaa inaanan gelin ama baneya dhallinyarada ayaa laga yaabaa wallaahi dee waxay tusoo rag shaqo tegey ha shaqo tegin iska daa dadkan haddaynu halkan ku hayno kuweyt baa loo shaqo tagaa imaaraadka loo shaqo tagaa muqdisho loo shaqo tagaa dee ninkii shaqo tagaaya waxba kama qabnaadeer waa la sameeyey dee wuu wanaagsan iminkana wuu imanayaa dawaan buu imanayaa waa la sameeyey wuu iska caafimaad qabaa dee wuxuu kaga maqnaaday xujadu kaga maqnaaday dee ilaah baa ogeba isaga inuu weydiin doona markuu soo noqdo ma jirto ha